wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta wararkeena barta dunida ciyaaraha tiibeed ka daawanaysan qodobo xiiso badan ayaa laab inay kugu soo gudbina qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah William adiga kubada cagta Arsenal oo isheelay iyo waliba warar kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga shaqooyinkii ugu dambeeyay dunida kubada cagta ka dhacay kuwa iyo kuwa kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena hadii uu rabiraali ka noqdo waxaan tii wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada wararka oo dhameystiran madaxa Manchester United ninka la yiraahdo Edward ama Woodward ninka la yiraahdo ayaa isagu waxa la tilmaamayaa eed badan in loo jeedinayo isla markaana sabab uu noqon karo burburka wadahadalka nadiga kubada cagta ee Manchester United iyo waliba xidiga Jadon Sancho hadaba Jadon way doonayaan kooxda kubada cagta ee Manchester United isla markaana wiilkan nadiga kubada cagta ee Watford akadeemiyadeedu kadibna City ayaa leeyahay Ingiriiska uu ku barbaaray kadibna wuxuu aaday Dortmund 3 sano kor hadaba ninkan wuxuu doonayaa isagu in hoos u dhigo qiimaha isla markaana xidigan madaxa Edward ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu maro wada uu maray ninka Bruno Fernandes heshiiskiisa isla markaana Sporting Lisbon markii hore xilareedka waa diiday lacagaha inuu bixiyo laakiin markii dambe xogaa hoos baa loo dhigay inuu ugu dambeeyay nadiga kubada cagta markaas iyadoo Manchester United xogaa lacagaha ayaa hoos looga dhigay marka la fiiriyo bishii January si Bruno ay u qaataan hadda Dortmund marka waxay isku dayaysaa iyadu in iyadu lacagaha ay ku qasabto United isla markaana 10ka bisha August inaan la gaarin sababtoo ah toobarka uu ku noqonayo xidiga wixii isniinta ka dambeeya marka nadiga kubada cagta ee Manchester United ninka haatan isagu madaxda wali ayaa sabab u abaalayay gaar ahaan wargeyska kicker Jarmalka laga leeyahay wuxuu leeyahay Sancho isagu heshiiskiisa 2 sanadood ayaa ka harsan labada sanadood ka harsan wuxuu doonayaa marka uu doonayo in lacag waali aan looga qaadano isla markaana u jabsanaato sidaas daraadeed wuxuu leeyahay waan siinayna waa yelina isagu saakadaas ugu wado waqtigii uu ku dhameeyay buu doonayaa hadaba nadiga kubada cagta Gunners Arsenal heshiis 3 sano ayay la saxiixatay isla markaana ay ka gashay waali aan ninkano waa ay kala heshiiyeen isla markaana ugu dambeyn nadiga kubada cagta Gunners Arsenal xidigan way iselayaan xidigan 100,000 ayuu todobaadkii ka qaadanayaa bal leeyahay ninka la yiraahdo William Brazilianka ayaa muddo dheer nadiga kubada cagta ee Arsenal iraadinaysay samarkana wiilkan Chelsea waa uu ka diiday heshiis 2 sanoood ee u soo bandhigayna samarkana hadda Gunners ayuu safkeeda markaasii ka mid noqonaya William tiyadiisu wax badan baa laga garanayaa shabakada markaasii caanka ESPN waxay tilmaamaysaa Arsenal 3 sano heshiisina la gashay todobaadkiina 100,000 oo ganiga sterling isagoo ku qaadan doono London bay qoyskiisu ku sii nagaan doonaan isla markaana isaga iyo waliba qoyskiisu London bay ku sii sugnaan doonaan Blues marka wiilkan waa macsalaameenaya isla markaana gibi ahaanba safkeedu waa isaga baxaya kooxda kubada cagta Bayern ayay doonayaan marka iyagu inay ka soo laabtaan guuldarro Champions League soo gaartay laakiin waan arki doonaa shaqadaaga iyo sugeysa nadiga kubada cagta Man City waxay sheegtay in Kevin De Bruyne isagu ahaa laacibkii ugu fiicnaa xilliyeedka nadiga kubada cagta Man City marka la eego abaalmarinada ay bixinayso Man City marka la fiiriyo biladaha ay bixiso xilliyeedka waxay ilaaminaysaa in Kevin De Bruyne ahaa kii ugu fiicnaa ee safka joogay barta Twitterka ayaa lagu shaaciyay in ninkan uu isagu helay laacibka ugu fiican ninka Belgium-ka waliba bilad dhowr oo isugu ciyaaray ninkan baniga cajiib uu sameeyo xilliyeedka ama player of the season ayaa la siiyay waa leeyahay ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne ninka laga hadli karaa ninka ma laba qofood iskuma doodi karayso ninka isagu inuu mudnaa iyo inuu mudnayn ninka marka wuxuu isagu yiri aad baan ugu faraxsanahay marka la eego xilliyeed cajiib uu yahay marka laga hadlayo xogaa dhibaato iyo waliba dhaawacyo ayaa bilowgii hore markaasi la diidilooday buu yiri laakiin markii dambe bilowga 2020ka waxaan ku guuleystay kooxda inaan caawiyo markaana fursado badan aan abuuro oo saaxiibadeeda aan caawiyo wuxuu yiri ma dareemayo wax caraa buu yiri hadii mid ka mid ah saaxiibadeey kubadaan u baasay iyagu way dhalin waayaan waxaan rumaysanahay buu yiri ciyaartii ugu fiicnayd ahayd ciyaartii Watford marka waa ka hadaba xirka kubada cagta ee UEFA waxay si rasmi ugu dhawaaqeen garsooraha marka dhaxdhaxaadin doona Barcelona iyo Napoli Barcelona ninka loo dhiibay nin markaasi ay ku farxayaan maaha ninka ay ku farxayaan maaha waana ninka la yiraahdo Shakir garsooraha Shakir waa la yaqaanaa nin aan waa Turkiga u dhashay waa taqaanaa Shakir baa la yiraahdaa ninka waa nin aan sahlanayn isla markaana maxay ku xasuustaa mataqaana reer Barcelona ciyaartii kooxda kubada cagta ee Liverpool iyo waliba
tii marka kooxda kubada cagta ee Barsha dhex martay garoonka Anfield afarta gool ku dhamaanaysay. Barsha lugti hore saddex iyo waxba ku soo adkaatay, waad ogeedeen, laakiin markii dambe saddexda inta laga qaaday ayaa afar lagu bedelay. Xusuusta Shakir ayaa leh ma jecleysan doonaan, laakiin haddana waxay yihiin mid markaasi ugu xanuun badano. Sidoo kale garsooraha wuxuu ahaa midkii ugu dambeeyey ee isagu leyliyey. Garsooraha markaasi ka ahaa ciyaartii Juventus iyo waliba kooxda kubada cagta Barcelona 2015-kii ee Jimenez ku guuleysteen. Macnaha midna waa u macaan tahay, midna waa u qaraar tahay, marka nadii kubada cagta ay Barsha Shakir waa dhexdhexaadin doona kulankeeda. Hazard iyo waliba saaxiibadiisa waxay u soo duuleen kooxda kubada cagta Man City dhulkeeda Ingiriiska, isla markaana wiilka waxaa la arkay diyaaradda intay soo saarnaayeen, wiilka oo dhoola cadeynaya, wiilka oo dhoola cadeynaya, isla markaana Ramoski waa soo safray, isla markaana ninkii kale Marcelo iyo Vasquez iyo waliba Courtois, Abu Ibrahim, Benzema, Varane, Modric iyo waliba raggii oo dilba waa ka soo muuqdeeno, waliba xidigahooda oo dil waa u diyaar baa leeyahay. Militao, Varane, Mendy, Carvajal, Cruz, Casemiro, Valverde, Benzema, Asensio, Vinicius, intu waa leeyahay, saasaa dhici karaysa waa leeyahay. Xidiga Hazard oo dhoola cadeynaya ayaa la arkintii diyaaradda ay saarnayd baa leeyahay. Hadaba waa ka. Hadaba nadiga kubadda cagta Roma ayaa la soo saaray xidigii ugu qaalisanaa ee kooxda kubadda cagta Roma ee iibisay sanadihii ugu dambeeyay. Ninka la yiraahdo Stroman oo Marsilia isagu ku biiray ayaa jiray. Mahdi bin Atiya Bayern Munich buu kaga biiray, sidoo kale Eric Lamela Tottenham buu kaga biiray, Marquinhos PSG buu ka aaday, Pjanic isaguna Juventus buu ka aaday, Rudiger Chelsea buu ka aaday, Manolas isaguna Napoli buu ka aaday, sidoo kale Nangolagan Inter buu ka aaday, Mohamed Salahna Liverpool buu ka aaday, Alisson Becker ayaa 62 milyan ninka koowaad ah, ninka ugu qaalisan ee EBN sanadihii ugu dambeeyay. Naadiyada Ingiriiska go'aan bay ka soo saareen, samarkana waa diideen xilereedka soo aadan shan bedel inuu siiso. Waxaa jira naadiyo iyagu wax badan aan markaas iyagu aan lahayn marka la fiiriyo xidiga fara badan, waxaa ka mid ah Liverpool iyo ma rabaan iyaga 100 xidig ma qabaan, sidoo shax xoogan oo 12-keedii leeyihiin, kuwaas iyagu kugu garaacayaan, iyaga kuwaas ay ku adagiin. Laakiin marka la eego City oo kale, haddii la yiraahdo waxaa la bedelayaa 12-ka waa la bedelayaa, dood kama qabayaan, maxaa yeelay xidiga fara badan ayay haystaan oo ugu dheeraada le usii kordhaysa waayo laba shax way noqon karaysaa shaxdoodu. Sidaas daraaddeed naadiyo dhowr ayaa diiday marka in la kansalo gibi ahaanba, qaanuunkan waxay ku baaqeen in la kansalo. Naadiyo fara badan ayaa u codeeyay, gaar ahaan naadiyada marka u codeeyay waxay gaarayaan baa leeyahay 12 bay sii dhaafeenba, sababto waxa leeyahay macquul maaha bay yiraahdeen in qaanuunka 5 bedel in lagu sii jiro xilereedka soo aadan. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan 3 bedel kaliya inay ahaato, 5 bedel maba ku jirna bay leeyihiin. Hadda marka naadiyada xitaa Leeds, West Ham iyo waliba naadiga West Brom Albion iyo Fulham oo hadda heerka labaad iyagu ka soo laabtay ma doonayaan xitaa in markaas iyagu qaabka lagu sii socdo, intu waa diideen baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool maslaxadeeda ayaa ahayd gashay baa leeyahay, naadiyadu waa ka soo horjeesteen. Arsenal waxay heshiis la gaareen ninka la yiraahdo Aubameyang, 3 heshiis ayuuna saxiixayaa. Aubameyang toddobaadkii wuxuu qaadanayaa 250,000 ganiga sterlinka. War farxad leh, Arsenal way dabaaldegaysaa. Farxadda Arsenal way dabaaldegaysaa sababtoo heshiis mabda'i ama heshiis afka ah ayay wada gaareen ninka Aubameyang iyo waliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. 3 oo heshiis ah ayuuna qalinka ugu duugayaayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal madaafiicda ayuu isagu heshiis uu la joogo markaasi qalinka ugu duugayaa. Pep Guardiola waxa leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta Man City wuxuu isagu sheegay Eric Garcia inuusan doonayn heshiis inuu saxiixo kooxda kubadda cagta Man City, waxaana isagu doonayaa inuu ka faa'iideysto fursada kooxda kubadda cagta Barcelona u soo bandhigtay, isla markaana ninkan la doonayo isagu ittixaad in laga wado. Marka Barcelona waxay doonaysaa iyadoo inay wiilkeedii hore akademiyada lama siiyo ka soo baxay, waxaan ognahay marka kuwii la ilmihii yaraa waxa garata kuwii weynay haddii waa Barsha iyo waliba Real Madrid rabaan la yiraahdo u waalanayeen. Marka canugii markii la yiri Barsha ku rabta, canugii wuxuu yiri iska dhaaf Guardiole, ma ku jiro yiraani waxa heshiisan saxiixay male, waan ka tegayaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona war farxad leh baa usoo yeeray sababtoo ah difaaca kooxda kubadda cagta City Eric Garcia wuxuu dalbanayaa in gibi ahaanba uu ka tago kooxda kubadda cagta Man City. Wararkan waa kuwii ugu dambeeyay. Xaalay ma ogtahay ninka la yiraahdo Martial isagu in uu ka dalbaday oo codsaday, wuxuu yiri waa ku tuga mar la igila ciyaarta. Ninka Solskjaer ayaa markii dambe ka sheekeeyey, wuxuu yiri waan u baahnay inaan guuleysano, buu yiri. Martialna wuxuu yiri niyow, adeer inaan guuleysanarnaaye, ha niyow ma igilisidoo niyow.
ma igu turbeyneyo waa lagu tuuri markii ciyaarta lagu tuurayna kadibna isaguna goolkiisa ku turtayo Antonio Martial saasbo markaa soo gool ku dhaliyay wiilka markaa wiil cajiib waliba horumar buu sameeyay buu wax badan buu ka hadlay Barcelona waxay iclaamisay heshiiskeeda markaasii muddo la sugayay waana Gustavo Maya waa iclaamiyay kooxda kubadda cagta Blaugrana 19 jirkan waxa digi dhanka weerarkaas markaana mustaqbal ku leh inkastoo kooxda kubadda cagta Sao Paulo wax badan uu la sameyn hadana waxa leeyahay mustaqbal weyn ayuu leeyahay marka la eego xidigan cajiibka iyo waliba tayadiisa hadaba xidigan ayaa wax badan ka sugeysa Blaugrana isla markaana hadda laacibkan waxa leeyahay heshiis shan sanadood buu saxiixay isla markaana 300 million ayaa lagu burburin karayaayo bayaan ay kooxda kubadda cagta Blaugrana barteeda rasmiga ku faafisay ayaa lagu yiri laacibka reer Brazil wuxuu saxiixay heshiis qandaraaskii soconay ilaa June 2025 sidoo kale waxa lagu burburin karayaa 300 million iyadoona qarashkaasi marka ninkan lagu soo qaatay 4.5 million ay tahay 4.5 million oo euro ayaa lagu keenayo Barcelona waa ka marka ciyaartoyda daayirka ah ee Gustavo ninka 19 jirka wuxuu 14 jir ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sao Paulo marka waa ka Aubameyang 3 sano heshiis ayuu saxiixay isla markan waa soo xiriyaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Arsenal buu heshiisinaya Di Maria maanta oo kale ayuu ku biiray baa leeyahay 8 gool buu dhaliyay 9 caawin buu sameeyay 15 buu kula guuleystay 5 sano baa laga joogaa markii kooxda kubadda cagta ee PSG uu ku biirayo adeeyada Ingiriiska way diideen 5 badal inuu xilareedka dambe sii socdo isla markaana waa ka Pep saacad buu sheegay Eric Garcia isaguna doonayo inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Man City kooxda kubadda cagta Barca ayaana leeyahay uu ku biiri doonaa Tottenham kabtankeedii hore wiilka cajiibka ee Ledley Keane ayaa safkooda ku soo laabtay laakiin markan Jose Mourinho qaybta la shaqeyn doonta ayuu ka mid noqon doonaayo xilareedkan nambarka 7 ee kooxda kubadda cagta Manchester United waa furan yahay wiil xaalkiisu xidig kasto doonaya waa qaadan karaya laakiin xidiga xiran doona oo la isweydiinaya Alexis Sanchez ka waran bergoolka uu dhaliyo 6.12 million oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu fadhiya ka waran hadii markaas isagu ciyaarta uu ciyaarana wuxuu ugu fadhiyaa 680,000 oo pound oo Ingiriiska ayuu ugu fadhiyaa uu ka qaadanayo Manchester United hadii uu gool dhaliyana 6.12 million ayaa lagu siinayo gool kasta uu dhaliyo caawin hadii uu sameeyana 3.4 million oo markaasi ganiga Sterling ayuu ku qaadanayo Alexis Sanchez halaas lacaga la qaatay 3 gool iyo waxaan badnayna la sameeyo marka United waa yihiisu ma aha in ku guuleystiyo halka marka Biyana uu iska garaacanaya wiilka Alexis Sanchez waqti qurux badan baa halka uga bilowday marka nadii kubadda cagta Inter Milan iyo Rijeni wax badan la sameeyo Manchester United fursad uma isan u siinin isaguna fursad fiican kama uusan helino suuqa kala iibsiga aanu eegno Garcia waa diiday Man City shisin uu markaas isagu ugu biiray David Silva waxa suuragal ah kooxda kubadda cagta ee Lazio isaguna ku biiro Gianluigi Di Marzio wuxuu leeyahay ninka haysta koobka dunida waxa uu ka shaqeynayaa isagu gabi ahaanba inuu ka tago kooxda kubadda cagta Man City waan la sheegay Lazio ayaa suurtagal ah taa marka safkeeda isaguna ku biiro marka waa ka Aubameyang waa ka madidi doona baa leeyahay David Simon wuxuu leeyahay dalabka mid madidi karaya ninkaayo dalabka loo bandhigay madidi karayo Barcelona waxay soo xirtay heshiiska Magan ter Stegen sidoo kale ha ka tagin baa leeyahay Jonathan David kooxda kubadda cagta Lille waa qaadanaysa wiilka Kanadeeska Jonathan David 30 milyan euro ayay ku qaadanayaan kooxda kubadda cagta ay markaas iyadoo Lille ada Victor Osimhen 90 milyan bay ku iibiyeen waa Lille waxay noqdeen oo kale Dortmund oo kale noqdeen oo Mbappe 32 bay ku iibiyeen waa aragtay war waaka waa dhibaato dadku waa dhibeeno hadaba nadii kubadda cagta Man City 4 xidig oo saxiix bay doonaysaa 4 xidig ay doonayaan baa la leeyahay laba kamid waa heleen labana way doonayaan Ferran Torres iyo Nathan Ake soo ma helin waliba lacag kale bay u sii diyaar sadeen baa leeyahay oo hadda ay doonayaan iyagu inay helaan Man City waa ka shaqeysanayaan Man City waa shaqeysanayaan iyagu Xidiga Chong waxa uu isagu aadayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester waa ka tagaya Werder Bremen ayaa suuragal isagu noqdo isla markaana Bundesliga ayuu aadi doonaa baa la leeyahay Barcelona 40 milyan oo dalab ayay ka diyaarinaysaa baa la yiri xidiga kooxda kubadda cagta Leicester City wiilka la yiraahdo Soyuncu wiilka Turkiga ah wiil waxa waaya 24 jira suurtagal ah markaas mustaqbal ku leeyahay Leicester difaaceedu waa wiil adkeeyay isla markaana wax weyn la qabsaday marka wiilka markaas waana degan yahay marka la fiiriyo Leicester xidigay ku heshay ayuu hayo marka Barca 40 milyan bay ka diyaarinaysaa isla markaana doonaysa in iyadu safkeeda geyso wiilka Soyuncu Turkiga marka uu ciyaaro Leicester ayay doonaysa Barcelona ayaa leeyahay sidaas baa waa lagu waramayaa oo NTV Sport shabakada la yiraahdo ayaa ka waramaysa xubinta wararkeena waa nagaynta.